علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدن وقع صبتهاي مع السند كسر دواد وررکی ودن بیای ورکو بلاوده قرحی آلوگو قاضی عیدم ده برندی ورکی ودن بیای کسب حیا مده وین کوچیگان که بدلان آور حکم کو قاضی سعیدانی ففاهنا در را ایا و حالگه لیا قصاره کدشی ور علوس آساک دگالی هنکتیرسان ورکال شبابای کو قاضن سلیق عیدم ده برندی اقیب تهولگل ک ادمیس اکیس امیسام ای کلیه دیگان ک علبرف آهاست اگر دکم دم هدای قبل کشبل داده ور که ایا وحاء کوبلا وری قرحی وحنا کدی بحیی دگال فول کفول آهی آورد حیی عیدم دم برندی کسگان سلیگل ور ای کوه در جهسدال شباب سیروکل وحاء دگال کمر دم به کوبیر عیدن کتیرسن کوه ملیتریگ سومالیا کواز او گرمت آهان او تگی عیدم دم ادمیس لغو ور حال کاسی ور که ایا شیگیا این ور کاسی لغو دلای او یاران افر اسکری او کتیرسن عیدم دم دولت فدرال که سومالیا حال که کو داوامن شنکله الشباب ودن كيدا كهلا شوارر كوحي شاعي سيئيني دقال يهان دو دو قدها او قلين سلديقا اينا لوريقين سيدا اي هذا الكوديقين داد قوب جوغيا لاهي ايا ورباهين تو شيغي ان قبي اهان بعيد مد بروندي حردي لغا لوريقين مد ساعدا اهي حالا دا اياها تان ادو كعسن وحانا وليد دا قاقيا علوس لغدره مياد دولايد كدق مد مهاد داي اي قبل كشبالة دحي اي مامول كهير شبالة انتا بدن دقال يهانا دا كوح دا الشباب ايا ويرر كدو فوكا دقاق اهي كو قادة سلدقيا دا عيدم دا دولة دا ايا كوه هول قلك ادمس ايا كو يالا كوفرتا ايا برتمها صوماليا دينا عاكلا مدح وينو كوحيقين كمامو الكبود لان مدن اي كراش او بقلال دا دوينة اهي سلا دا عيدة كولا دوغد مقالة دا بوساسو ايا كهاد لي حالة دا سياسة دا بود لان قار اهان حيسة دا ود حيسة اساق ايا مدح وينة سعيد عبدالله داني مستر كراش او ويرر توس اهي كو قاضي الدنيا ايا شيغي اني مهيم تهي ان لا الالي الدستور كبودلان سيدو كلاني لغو دغمو سيدو كلاوحو انتاسي كود داري ان لو باهن يهي ان شرعيغا او سن نقون ميد كجرا جيب اسلام مركاسين اللا آدو ميشي لدونا سيدو هذا الكو ديگي اوغو دنبينتي وحو اوغو باقي رير بودلان اني موجيان ديگنان تا اسلام مركاسين اي كشقيان هور مركا ديگان كا هذا الكان يا كسو آديا يدو هاتان مدح وينها بودلان وكسوغن يهي عاصمة دا مقدشو اوغو كبلاوي اولليه سدورة شدا حلق مدح ديني مدى قران كا سيكا استبداني ايا دوان جواب علوس كبحيي تلابوين كا او قاري كراش وحونا وحبا كمجران كو تلمامي مغا عابس او سميي تاس اوغو سيدر تاي قلاف كا ودحيا لبدانين دينا عاكالا ورر نيراد ايا كصوبة حيا ورر كي يغدن بيا وحا كرني قسارا كدشي ورر كو بلاو داي قرحيو او وابريق يهوري ايسا كايا الشباب كو قادين سلقا عيد مدى ادمس ايلو اقون جري امس صوم كله يهين ديگان كعيل برف او هوس تقدق مدى مهدا يقبل كشبالة دحي قار كميدا هيدد كديگان كعيل برف ايا ورباهين تو شيغي اني اركين ميدد كعيد مدى برندي سيدو كلنا الشباب اي قاتين هب ايا اقب كله او عيد مدى ادمس اوغا تغين حردا هل كقار كود اي مينوين كوحيرين كدبنا اي قرحيين سراكيش هولقل كاميسوم ايا وليكا هدلين ويرر كاسيها سيشي الشباب او وركسو سارتي وحا اي شيغين ان اي لوريغين حرادة سيدو كلنا اي ديلين كنتان يساقال اسكري او كاترسان عيدة مدى بروندي ولو اي سنجرين الو مدح بنان او حقيجين ايا شيغ شدو ركا الشباب وراركي يغود دنبي اي نغسو غاريا ديگان كعيل برف او هوستاق دقمدا مهدا يه قبل كشبالة دحي ايا شيغ ايا ان حالة دوا امي كدقن تهي سلامر كاسين عيد مدى بروندي اي ديب اولا وريگين حردو دي او دور ساعدود اي هستين ارر كالشباب سلامر كاسين هل كاسي لغو حسوقي عيد مدى بروندي ولي ميسان كهد لنسيدو كلا سراكيش امان كام عيد مدى ملتري غاي غايب تاسي فضلاً دب او داور كيني هوري اي علان سيدا ميديا حوق حساسي الرئيس الوزارة محمد حسين روبلي انتي او دورة شدكو مشغول سنا وسيري دي سبب حوقن ايي سميين كلما غارغار اهي او مقدشة كالسعودة حل حسن شيخ محمود دولة كلمي قدوميها بارلوان كفدرالك صوماليا رئيس الوزارة محمد حسين روبلي عدي مديدي كرتو انو كو قولي استي قبشد دورة شد قيب تيدا هوري ولين او هرسن تهي هو شي اوغو ادكيد وحونا كو مدن يهي امان اي قيمين وين حسا يشي وحا حوصو دع لغدر ميا امان ka gudaha caasimadda ee Muqdisho wasiirkiisa badroolka Cabdirashiid Ahmed oo xeer ilaaliye hagood u yeeray si wax loogu weydiiyo heshiiskii uu ajaanibta u saxiixay inay ku xaraashaan badroolka walina lama oga inuu hortagay iyo in kale kaas oo ahayd
inu iriyo oo u kasaaro golaha wasiiradiisa maadaama aan hadda la ogeyn waxa kale ee ugu saxiixayo awooda wasiirnimo taas oo xataa uu raisul wasaare Roble kula dambiyoobayo mid kale Cabdi Saciid Muuse wasiirka arrimaha dibadda ayaa hadda dadaal ugu jira inuu suuqa geeyo kadibna soo iibsado gurigii safaaradda Roma ee dalkaasi Talyaaniga oo si sharci darro ah u geystay wiil uu farmaajo adeer u yahay iyadoo farmaajo iyo Roble ay hore u joojiyeen ama decreto beenaad ay u soo saareen maadaama aysan dhaqan gal ahayn in aan xilligan kala guurka ahi wax la kala bedeli karin Raisul Wasaare Roble oo dhacdooyinkaasi ka wada aamusan taas oo dad badani u macnaysteen inuu wax ka og yahay boobka hantida qaranka sida iibsiga guryaha safaaradda Roma oo ay hadda ka socdaan dhowr dal warbaahinta ayaa dabagal ku hayso sidoo kale boobka shidaalka oo isagana meelo kala duwan hawshiisa kale ka socoto Raisul Wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo isagana qolooyin ruush ahi heshiisyo hoosaad ahi la wada una ballan qaaday in loo saxiixi doono marka ugu horeysa uu dalka madaxweyne ka noqdo isku soo wada duubo Raisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waa inuu joojiyaa xaraashka safaaradda Roma xilkana uu u dhaafaa safiirka Roma ee dalka Soomaaliya u fadhiya inta dowlad cusub laga dhisayo oo hadda la ogaaday sababta loo bedelayo taas oo ah in meesha laga baneysto si guriga loo iibsado haddii uu ka aamuso Roble waxay noqonaysaa dambi oo indhaha ka qarsaday waxayna dhaawici doontaa magaca uu hadda yeeshay sidaas daraaddeed badbaadinta hantida ummadda Soomaaliyeed iyo magaca uu sameeyey waa in labada wasiir xilka laga qaadaa waana waajibaad iyo badbaado qaran si kastaba ha ahaatee safaaraddaasi xaraash xooggan ayaa ku socdo dhinaca kale guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Sheikh Aadan Axmed Nuur Madoobe ayaa kulan Muqdisho kula qaatay madaxweynihii hore ahna musharax madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud oo ku soo booqday hoygiisa musharax madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa ugu horreyntii salaan iyo hambalyo la wadaagay guddoomiyaha baarlamaanka 11aad guddoomiye Sheikh Aadan Madoobe iyo musharax madaxweyne mudane Xasan Sheikh Maxamuud waxa ay isla soo qaadeen sidii loo xoojin lahaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed kulanka oo ahaa mid looga hadlayay arrimaha doorashada madaxweynaha ayaa guddoomiyaha waxa uu hoosta ka xariiqay sida ay uga go'an tahay in doorashada ay ku dhacdo jawi nabdoon oo wadar ogol ahi Xasan Sheikh Maxamuud ayaa markii labaad isbuuc gudihiisa la kulmaya guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya qalqaale xooggan ayaa ka socota magaalada Muqdisho musharax walba bannaanka ayuu iskeenayaa kulamo xasaasi ah ayaa socdo halka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo wili filada isaga juro ku soo dhawaada dhageystayaasha warbaahinta calan sida media waxaan dib u soo celinay hadduu alle idmo ra'yiga dadweynaha ee ku xiran calan sida media siyaasadda ayaa isbedeshay haddaba ka soo dhiibar ra'yigaada baarlamaanka cusub ee federaalka Soomaaliya ee si weyn loogu bahdilay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidoo kale aqalka sare guuldarro ayaa ka soo gaartay maxay kula tahay guushaana u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed sidoo kale doorashada madaxtinimada qaranka Soomaaliya yaa la filan karaa inuu ka soo baxo haddaba qaybtii taleefanada ayaa dib u furayna hadduu alle yiraahdo ka soo qaybgal fadlan 3 daqiiqo ku soo koob ha ka bidinin adigoo mahadsan adigoo ka hadlaya baarlamaanka isbeddelka ku dhacay iyo guusha ay gaarin mucaaradka ummadda Soomaaliyeed jabka soo gaaray madaxweynihii hore Soomaaliya iyo jabka sugaya oo ah in xilka madaxtinimada qaranka looga guuleysto fadlan mar kale waxaan idinka codsanaynaa 3 daqiiqo inaad ku soo koobtaan si aan dad badan u soo qaadano waa mahadsantihiin taageerayaasha warbaahinta calan sida media dhageysto ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka